السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا من حلو البو أدونك أكيد جبتين وأدي سلامنا ولكن ما هذه ميديا شانال أنت كحرا ما هذه ميديا شانال وحادي الله إن شاء الله هدو إله إدمو كل وقتي يا لجاري وقتي يا لجاري وهدو إله إدمو إن سوق الدين هاي كنت اسم المركز نحن بدا وصاب سنة بدا ما أنت وإيمانه هدي إيمانه بدا ما أنت أدي أدي هو تابسي أدي أدي هو تابسي هذا ما كان عكارنا هاي جملتين سارنا هاي تكنا كل وجودين وعبسنوين تك وحي جوجان جذال الجوجان وعبسنوين أنا أنا هذا وجودين وحسارنا هاي جملتين أنت فيني أنت هاينا بدا وقتا أنا قول جملك سارن أنا سو جرا عيسى فأرسى إن المسوقات نقبته تبي من هوس إن جيز معنا وريا دواس وخسر بعمل وقسين مرجع أشعتا مال والبوادوك أكجوكين إن لا يها على كير جريو على كير جريو توجدين هذا الكاس سنة واقع جمل كوسوفولة أسوولي بجرينا با المحلي جرو بده خوف ويد الله وقسين مرجع أشعتا إن لا يها ما أنت وعوا dadka xogaa weeru yihiin ayadoo badda buuxda dadku ka cabsoo markaani geesina ma soo sameeyay waa soo galay gudaha soo galay si ay idin ku sameecna waxaan dhahay hadii badda aan ka cabsid mar walba ka cabsid waxa way zero imaaneeso ee waxa sameeyayso hoosta dadka tus gudaha dadka tus marka saas darteeda hadda aan gudaha soo galay meeshii aan tagi jirna wali waa ma dhaw meeshii aan tagi jirna laakiin waxba is dhahay maadaama hadda aad badi bujoogtid oo shalay imaad inaan ka cabsido noqdo haddana maanta imaad aan cabsido aan noqdo waxa waa ay suurta gali waayse waa ay suurta gali waayse qof wax laga sugooya ahay qofku markii wax laga sugooyaan waxa waaye si walba ahaato inuu ku maro marka indhaha xoogaa biyaha in soo boodeen indhaha gurooyin waa caafimaad waaye indhaha wuritaankood caafimaad waaye wax weyn maa maasha allah marka saa wey badana xoogaa hadda waa noqon kartaa badda garaac oo hayso waa kelsi marka saxta waxa ilay waxa idin leeyahay kulay anaga hada wax walba aan raadin waxa waaye idinka idin ku raadina ama wax walba noqono idinka idin ku noqona si aan u nahay micnaha youtuberada soomaaliya joogo adduunka joogo meel walba maxalli jir adduunka ay ku joogaan youtuberada anaga wax isku ah soomaali wala ajnabi ayagan wax kunaayo qof walbo isla markaas anaga videogen dhaaf fiirsado aan wax kunahay micnaha waxa aan kunahayna idinka anaga yeela ma ogi wax anaga iska yeelna ma anaga intaasoo fadhiisanoona hadala iska sheegoona marka waxa aan asiga aan mar walba u dhiibanaa dadkeenaan oo annagana fiirsanayaan aan mar walba cusiga u dhiibanaa cusigaan u dhiibanana waxa waaye aan in naloo sheer gareeyo oo subscribe naloo saaro calaasaan dhiibanaa maanta maanta marka maxaa cusub maanta waxaa cusub maanta waxaa cusub oo waxaas yahay horta badda xaaladeeda ujeediin badda xaaladeeda maanta waa ujeediin waa idinka sheekeey ana badda la nisoo gudbinaa inta badka ujeesto waxaan joogaa badda waa kana waa ujeediin aan joogaa inta dhinacaa markaan ujeesto baddaan joogaa makasteen markii inta saan aan u aado haddana oo saan aan dhoo xaafadii waaye gadaal waaye makasteen gadaalaad haddii khalad aan sameeyey biyaa aa sanka in gala micnaa wax idinka u kuyeelo maa midda kale qoraxda ba aa soo baxday marka qoraxda inshaallah dib ilaahay idmo biyaa igaraacdooyin asxaabee waxaan rabaa adu ilaahay idmo isu waxdiga wuruu aan rab inaan dabaasto laakiin ma dabaali kariye waxaan ku dabaali karin waxaan rabaa in idinka inaan wax idin tuso waxaa idin tusaayana ma aan macnaha inaan ilmarkaas aan dawaasha sababto dawaada karin waa ujeedin mobeelka hawiiska ciisa macnaha makasaal mobeelka waxaa jiraan sheegay oo biyaba gaaraynin marka mobeelka biyaha aan gaaraynin aan haduu ilaah idma keena rabaa markaasaa ilaa i macal hoos biyaha hoos wixii ku jiro aa idin soo duwaa haduu ilaah idma kaamirooyinkan oo biyaha waxba ka tiraynin aan keenaa ilaa iyo hoos biyaha waxa ku jiro aan rabaa inaan idin tuso hadduu ilaahay nafta nagu simo aan ku gaarna waayo hadduu ku gaari waayo oon soo suubi waayo alii qabanin macnaha waxbay aan lii qabanin makasteen markaas caabay waa idin jeclahay saa ii jeceshiina idin jeclahay waa kaasa
war la umbu umbay way ka akaron war la umbu umbay way ka akaron marka wareegsa darara wareegsa meel qara waxa noqdoona mugdi sababta uu noqdoona waa dream team sababta elastic ya camera uu soo noqonaayo magaseen marka hadan inta u jeesti waa kana waa bar iyo wuxuu i koofray galbeed north west south wax kala lagu daray magasaa wax kala idiga ka saay kolay commentiga ku soo sheegi doontii asxaabay war badan iyo waxa inta bolagroon yahay waxa roon natiijo fiican in dadka loo sheego natiijada fiican oo aan in sheegayo waxay ahayd maalin inay badda ay hoos aadayso maalin ay soo kiciso normal si dadka ay og yihiin marka maanta aad iyo aad isu buuxdaabsiyo meeshii buuqa buurka markaan waxay rabtaaba xamar inay gasho kawgoda iyo meelahaas iyo moogaas meel ladhahay wadla mudowa meelahan dhan inay gashay rabtaa marka ilaahay magaarsii sababtoo ah shacab badanaa ku nool kaas waxaa ladhaha arrin fasahaad waay arrin fasahaadna waxa waay ilaahan ka magangalne insha allah haduu ilaahay imo walow ay xumaanteen iska badan tahay daraaddeed waxaa dhacday minina gubti min markas gubti kadib lama ilma ku gubati lama ilma ku gubati micnaha waa ogtahay anna ilmaha waa jeclahay ilaahay kuuron yahay saamu uy lama ilmo waaye maskiin waaye jiingada ku jiraan haddan daraad waxaa leh haddan isna galabtiibo haddan guri kala haddana meel ku gubti marka masiibooyinka iska badan ilaahay subxaanahu watacaala aanuu gargaaro meel walba la joogin aan isku duceeyo annaga waxa waaye maxsuumay mani bini aadanaanahay dembi waa la galaa laakiin zaa'id hadday tahay dembi waxyar oo adoo socdo dhinac meel day iyo waxyaabaho laakiin zaa'id hadi sinaqdo oo macsiyadaadu waxa waaye ilaahay subxaanahu watacaala waanu caroona wax walbana ka filu waay ilaahay asaana awuurtee cunugoo yaroo aad wax ka haleysa wax anaaqiisad waa arkee ninkii ku awuurtay warkiis intisiyaalaa marka oo adduunkan ku keenay warkiis intisiyaalaa had isku caroodo bis ma aho marka ilaahay subxaanahu watacaala aan tuugeynaa inuu ilaahay subxaanahu watacaala nacafiyo ilaahay subxaanahu watacaala inuu nacafiyo mar walba aan ku dadaalno maxaa la dhihi jiray adkaarta aan ku dadaalno insha allah haduu ilaahay raalli ka noqdo mar walba adkaarta aad kucotid waxa waaye shaydaan iyo adam is arkaysiin shaydaan iyo adam gaadaal aa kalmaraysiin waa kala wareegaysiin goormeeba bilaadana taay hadaa waa galaysaa waxay roo yarkan waxa waaye haduu ilaahay idmo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu mulku walahu xamdu calaa kulli shayin qadiir haduu ilaahay idmo wax walba ilaahay subxaanahu watacaala usugnaato ilaahay aa laga magangalaa wixii oo dembi ah oo yariirota ilaahay laga magangalaa weenkan ilaahay mabnu geyb yariiskan allahnaa qabto marka asxaabta meel walba adduunka aad ka joogtiin marabi inaan warka saastan inuu idinku dhadheereeyo muhiimadda waxay ahaayeen ay ahayd badda inaan idin tuso kadibna ilaahay subxaanahu watacaala aan isxasuusino maxaa ladhihi jiray ilaahay subxaanahu watacaala jani i naaras abuuro jani i naarna waxa waaye waxaa loo abuuray maxaa ladhihi jiray waxaa loo abuuray bini aadankan kii camal fiican samaysto camalkiis fiicana lagu qaadaa janaa lagahaa kii oo ilaahay kuuroona qardaf la naqdane waa la qardaqardaya marka waad ciyaalu billaahi ilaahay anagana jeeyo kuwii oo maxaa ladhihi jiray jannada lagu bishaareeyay allah naaga dhigay ilaahay idinkiis insha allah meel walbo adduunka aa ka joogtiinna waxaa idinku dhaafaa aan isku duceyno dardaaran iyo duci intaba aan isku darno wixii commenta oo dardaaran iyo duci eena waxaa waaye insha allah idinkaa idinka sugaa alaysoo horo meel walbo adduunka aa ka joogtiinna waxaa idinku dhaafaa raaxada aa idin macaanaato baddan ku raaxaysanona annaga assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh Every day with you is magic.